وادوكتينو بيلها هوية كسوجة دولة ديان كسومالي إثيوبيا لبايستا إلا يسقاشن محو هاي اللبدي لا أساسي باش الله ورسل له أساسي إلا يمانت أول الجو لبده كن يلا وطن يلحده أنت لبايستا لبكاسو deegaamadii aan ka soo jeednay niman muxuu ahay dawlad isku sheegan ma oran karo waa dawlad deegaan ma oran karo waa niman muxuu ahay shifta ah oo qaab dawladeed baan lahayn ayaa horta yaa dhulkeenna sababtoo ah markaan taaleeyahay haddaan ka soo qaado anigu deegaanka macnaha markaan ka soo qaado deegaanka la yiraahdo area baabil ama gobolka faafan aan ka soo qaado waxaa jirta in dadkaas magac hawiye guud ahaan ilaa ma aysa ka soo bilow إلا يا مستحيل أنت كده حيسة تجمع كستو هوي ودهو وحنا الله صعنا إن حق يحقوق له دي سيدا هذا بقى وأن كود الدركسين نانو مالين هيا إن حقه دي اللي دوتسي حقه دي اللي دوتسي دجمع له دي معمول بال له دي وحكسر له دي تاو حكسر در الكي يجو أي لهاين أي بركة إن لو هيا وضدك لو بريا بالمثل بعدين كسوق هذا ماشي اللي ده قول جوك الكسوق هذا تتبع حلا كيري بالبليتي شن بقوله تضرب بقوله كيلومتر بعمر بالبيتي أنا يسجل ماشي اللي قول جي واحد جتا تضباطا يشكل كيلومترين مقالة جيو جتا بيرا أن كلنا لا أفر كون أو بيرات أو ديجان وتوجد ضغط كي يغني أي واحد الدجاجات قحوتية وبالبليتي اللي كيري لقوا بيري وأقول كأنه الله حدان هذا لنا dadka niga waa la leenayaa niman shaar dawladeed qaba oo dawlad aan macna shaar dawlad u haysan oo laaniyo booliis oo qabiila ayaa dadka naga yaalay marka degmo kasta oo hawiye uu leeyahay waxa lagu beeray gudoomiye waxa weey waa nin muxuu ahay aan ahayn beel hawiye aan ahayn hadaan afku dhuftaba kare laba ka soo qaad hadda degmada muxuu degmada la dhamo kale ka soo qaad email labada email ka soo qaad مستحيل كسوق دقموين كوي وليه رم بسيطه waxaa lagu beeray dad kale oo meel ka yimideen aan la garin noo qabiila ayaa lagu beeray sideedaba marka dadkeeni dhibaato ku socota dhulkeeni booba lagu hayaa meel kasta niman shaar booliis qaba oo niyu booliis lidaaho saa qabiilaysan oo loo fadhiyo dadka shacabka isma dagaalsana waa nimankan dawladda sheeganaya xafiisyada fadhiya jigjar nimankan qabiilka wali muxuu ahay ogaadeen markii la afkiya waxba yar ka waxaan dhulkeena dibkaas aan ma yoo haysta aad iyo dhulkeena waa ogtiin meesha la baalinga oo kale ka soo qaad baalinga waa dhul weey waxa laga soo qaaday meesha tarfiya lamo meel fiiq ku hooseysa ayaa intii laga soo qaaday ogaadeen ayaa waxa la keenay baalinga waa kare la dhaxbartigiisa calooshiisa weey marka togi daaqate ee nulahayn dhulkaygi meel kastaba dibkaas ka taagan marka karan low ama hawiyow anigu waxa ila tahay dacwadeenu way badatay dacwadeenu waxba laga qaban waa dhulka ilaahay wuxuu u ballaariyay dawlad Itoobiya waxa jirta federaal baa jirta maamul kala jira dastuurka Itoobiya wuxuu dhigay nin alle ka doonta ku darsan kartaa anigu waxa ila tahay nimankaas burcada ee shiftada cagjar uu hogaamiyaha u yahay lama oran karo waa dawlad lama oran karo kilka shaad waxa lama jirto anigu waxa ila tahay hawi inuu intuu tashaka mustaxiil joogay ma aysan jooga meel dal iyo dibad baan joognaba war qoomid balaan qoomida koobaad inta labaad baan ka nahay kilka dadkeenu ku baadilay gabadhii ugu dambeysay hadda xildhibaan deena muxuu ina asaday waad la socoteen nin kala la dul keenay oo deegaanka u dhalan marka dadkeenu waxa ku socdo wax janas gumaad baa ku socda iyo barakicin baa ku socda anigu waxa ila tahay dhalinyaro odayaalo wax garadow walaalo yiro inaan meesha uu ka qalqalin waa laga fiican yahay dhulkeeni laba sano oo dambe haduu sii joogo dhulkeeni saa ku socdo magac hawi waa la waay doona nin alla ninka xamar ka tagay waxa uu leeyahay waa shabaab waa la qaban jeel imsa ya jarish ku jirta imsa la waay nimayo waana loo tashaday Soomaaliya waxa mataa hadal badan ma buuxshay tira Soomaalidu dadka jiilkeena dambe dhalinyaradeenna mustaqbalkeena anoo odayaal baa hadda nahay dadkeena dambe aayatiin aan u raadino oo dadkeena dalkeena iyo deegaankeena aan ka soo jeednay inaan meelaha qaqaylna maaha inaan dhulkeena nin alla ninka doonaan ku darsan karaa dibuu baa ku darsan karaa dawladda federaalka ku darsan karaa
nimankaas daarood ee ogaadeen isbaystay wax alla waxay noo hayaan ma jirto ma fahat dagaaladii ka dhacay canfarta waxaan ma ilaa 4,000 oo wiil hawiya ku dhibataan maleen xaqi xuquuq male kii dhaawacan waa la iska tuuraa xaqooda lama siiyo saraakiishu waa iyaga kii sargaalka way waa la caynaya marka nimanku dhibkaas ay haysta walaalooyinow war niman lama haddaynaan tashanin haddii waxaan ma in la inaway dooraan malinaya hadal badan ha ma bixistaa Soomaalidu aan kacno fadhigaan ka kacno dhulkeennii af iyo adid iyo waxay tahayba ummadda ilaahay ku darsano wiilal inaga yihiin oo naga waxaysan oo naga dhalasho fiicneen inay inaga adoonsadaan oo boolis noo noqdaan oo dadkeena xidhan wareey xamar baad ka timid la xidho waxaad ii sheegaya hadal badan ha ma bixistaa Soomaalidu nimanka shiftadee ogaadeen ee cagjar odayga basada deeran aanu moodeen mar alla marka uu yimid waxaanu moodeen nin Soomaali inuu yahay waxaan moodeen dadka uu xaq sooriyaan moodeen war Cabdi Ilaahay saa ka dareeba Cabdi Ilaahay dadku wada leenayay Soomaali wada leenayay kan waxa weey jarasad gumaad hoos ku haya ma fahant marka ninka leeyahay cagjar odayga xunay tuugale bidaarta leh niman hawiyo hadal badan waxa ma taree ninka aan iska qabanno ummadaha ilaahay ku darsano faro mustaxiil ilaa iyo qalaaf inta ka dhac inta degmee hawi u leeyahay hadaan intaan isbahaysano aanu ka go'no waan heli karaa maamul gooni noqon karaa oromaanaga ka hortaagan oo xadkooda ku baxsan oromaas walaalna iska keenay marka hadal badan ma hadal bixiyay Soomaalidu dhulkeennii wuu dayacan yahay haddii dhowr sano dambe ku sii jirana wallaahi oo billaahi oo tallahi magac hawiya la waayay doonaa oo billaahi been sheegay ma fahant dhalinyarooy dhulkeennii aanu ahaynin ku dhalan nin walba ilaahay meel buu ku beeray war wiil fi degmo kasta oo hawi u leeyahay madaxfiisada waa daarood hawi waa laga wada aan degmo ka soo degmo la dhama ka soo jeeda niman laga keenay muxuu ahay jaarsa ay soo qaxisay ee tulli guuleedkii ayaa 12 madaxfiisad bay ku leeyihiin gudoomiye leeyihiin dadkii u dhashay ee deegaanka magacii hawiye ah hal shakhsi kuma leh war waxaas waa in gumeednimo war ilaahay dad buu naga dhigay anu waxay ila tahay hadal bayar waxba waxayna nimankaas ogaadeen waxa noo helma jirto waana loo tashaday niman tashina waa loo taliyaa baa lidaa inaan maalka soo cabaadno gabdheena lagu hor farxumeeyo raggeena lagu hordilo inuu gumeednimo inaan qaadano waliga hawiye lagu weesamaanay hawiye wax gumeysan jiray mooyeen ma faham ilaahay meel laga sama garanayo marka waxa ii sheegaya war fadhiga aan ka kacno oo dhulkeena aan muxuu ahsan nimanka uga go'elaan kil gooni iska noqon karaa waa malaha yaan ku darsan karaa nimankaas ogaadeen tala inoo hay ma jirto dhammaan go'aan waxay ku gaareen in hawiye deegaanka laga saaro go'aan lagu gaarin nimanku haddaan run la sheegay been waxa ma tirtaa Soomaalidu marka waa hadalku waa saas anu waan ka baxay dhalinyaro waxa idin sheegaya iyo odayaal iyo waxgaradkow dhulkeena sidaan ugu halgaminay fariidoon gal dhulkeena wuu faru alla ka qaad noqday wabillahi